bulshada ku dhaqan xaafadda Islii ayaa saatay waxa ay u dareereen cod bixint, iyadoo ay dooranayaan cid allaala ciddii ay u arkaan inuu hoggaan wanaagsan u yahay xaafaddaasi Islii ee magaalada Nairobi. Sida warbixintan faahfaahinteeda uu noogu eegayo wariyaheenna Kaynaan Cabdiqaadir Xuseen. maantay oo arbaco ah ayaa loo dareeray goobaha codbixinta isreebreebka xisbiga haatan qarada dalkani Kenya haya ee Jubilee, iyadoo doorashadan ay ku tartamayaan labadan xisbi ee kala ah ODM oo hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Mwai Kibaki Raila Odinga, iyo Jubilee oo isaguna uu hogaaminayo madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. labadan xisbi ayaa ku hardamaya qarada dalkani Kenya iyadoo ay jiraan axsaab kale oo ka dhisan wadankan. hase ahaatee labadan xisbi ayaa ah axsaabta ugu awood daroon Soomaaliga ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa maran wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan codbixintan haata socota ee doorashada dalkani Kenya oo lagu wado inay qabsoonto bilaha soo socda. ayay waxay ka dhiibteen afkaradooda kala duwan. diid farbadan baa ka jira, sidii la rabay sanduuqyada uma yaalin, dadka maaragtay aad buu ugu rafaanahaya markii aa socda saaay miskan socday isagoo socda sababaha marka lagu arko sababaha lagu odeeyo waxaa kamid ah waa nin oo maaragtay dadka soomaalida u doona oo waxtarkooda u taagan. markaa sidaa darteed waxaan ku doortay inaan odeeyo soomaalidu maslaxa u yahay, ayaa u arkaa inuu maslaxa u yahay. saan filayo marka doorashada hore ee guurjoog baa waxay marka darsaan darsada hore maxaa ka duwan wallaahi tii hore la jaam baa cidiidin ba iska hadalna cidiidin weeye. markaas waxaan dhibka cidiidi aan ahayn oo maaragtay sanduuqyada dadka ku yaran ahayn ma oo dhib oo kale sheegaya ma jiro hadda intaan anigu joogo. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. saaka ala sayidi waay maanay laha dartaanna waa taaganaha, waxaana rabnaa inaanan u rinno ilaa yuusuf aan dooranaana ma ka tageyna, waan u dhul qaadanaynaa, waan mana daalayna mana ka daalayno. midda kale waxaan u sheegaya yuusuf waan u dhimanay, waan usoo taaganahay inuu maanta hadii uu kusoo guuleysto doonaa wuuna guuleysan doona, waan hubna, waana ku kalsoonahay inuu wax noo qabto haddii aanahay dhalinyarada Islii. saakay salaada subax markaan tukanaan meeshaan soo istaagnay, waxaa shaqadeena iyo waqtigeena usoo huurnay waa yuusuf inuu 5 sano dib usoo noqdo. waxaa ilaa gobolka noo dhacnaa joogeena, waa inaan sabarnaa, waa inaan la sabar karnaa, waa inaan meeshaan taagnaanaa, waa inaan codaynaa, waa inaan tusnaa in kamkunji ay tahay sida gatundo ay kukuyuhu li inaan meeshaan uleena. dhalinyaradan waxaan dhiirisiliinaa inay yuusuf 5 sano teena, waxaan codsanaynaa hadduu soo noqdo inuu jidadka iyo shaqooyinka u dhiman oo ballan qaada uu qabto. annaga hadda meeshaan taaganahay waa horta waa meel hadda u jeedaana waa safkii baan ku jirnaa si aan kuurada ugu ridno yuusuf haddii ilaahay yidhaahdo. yuusuf marka runtii wax anagu u qabtay ciladana hadda annagu meesha wax yar baan ka sheegaynaa, wax badan maaha. intuu qabtay waa loo jeedaa horaha usoo dhaqaajiyo, laakiin waxyaabaha ka dhiman oo ay ka mid tahay yacnii soomaalidu dad aan waxaysan bay leeyihiin, ma ahan inuu addoonta keliya wax u qabto ama kuleejooyin ka bixiyo ama uu mootooyin u gado. soomaalidu xataa dad waxay leeyihiin liita, dad waxay leeyihiin waxaas uga baahan. waxaa marka aan uga baahannahay in uu sida uu dadkaas jiiraanka oo maaragtay madowgoo nala degano wax u qabanayo oo soomaalidana inuu wax u qabto. soomaalidu kulligood taajiriin ma ahan, dad masaakiin ay leeyihiin, dad waxaas ay leeyihiin. marka sidii horena uu ku mahadsan yahay, haddana arrimaha yaryarku aan soo sheegnay oo yaryarka waxaan rabnaa inuu wax ka qabto, waxaana u hambalyeynaynaa ilaahay inuu ninkaas waa bixiyo, annaguna waa ku dadaalayna. doorashada maanta si fiican ay u socotaa, doorasho aad iyo aad waa masooyaan. halkan waxaan uga cadaynayaa yuusuf xasan. maxaa keena sabab marka soomaalidu uga cadaynayso? waxay uga cadaynaysaa waxa la arkay waxqabadkiisa muuqda ayaa la arkay, waayo si fiican masuuliyi soo dhaweeyey, waxyaa badan buu dhisay, waxyaa badan oo muuqda ayuu sameeyey yuusuf xasan. marka waxaan uga cadaynayaa yuusuf xasan. marka ma rajaynaysaan in mar kale soo laabto? insha allah waxaan rajaynaynaa inuu mar kale soo laabto yuusuf xasan. sabab waxaan ku codsanayaa inay codka u siiyaan yuusuf xasan. waxaa jira soomaali badan oo isku soo sharaxday xilalkan kala duwan ee dowladda dhalan doonta, waxaana ka mid ah xildhibaan yuusuf xasan oo ah xildhibaan laga soo doorto degmada Kamakunji oo ay qayb ka tahay xaafadda soomaalida u badan tahay ee Islii, haatanna xildhibaan ka ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Kenyatta.
bulshada kenyaanka ah ayaa ah kuwa sabab dheer ugu jira sidii ay codkooda u soo mahayeen xildhibaan yuusuf xasan oo mar kale u sharaxan xilkan doorashadii dhacday 2013 ayaa sidoo kale waxaa ku tartamayay labadan xisbi oo ay kala hogaaminayeen isla labadan musharax waxaana ku guuleystay uhuru kenyatta oo ah wiilkii u dhalay jomo kenyatta madaxweynihii hore ee dalkani kenya musharaxiintan ayaa ah kuwa ugu cadcad doorashadan la saadaalinayo inay dhacdo bisha 8-aad ee sanadka 2017 kenaan cabdulqaadir xuseen kalsan tv nairobi